Garbaharay waa xarunta gobolka Gedo. Muddo ka badan 9 bilood ayay dhex taal u ahayd isku haysiga arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Bishii February ee sanadkii ilaaday 2022, wadahadallo dhuusam reeb ka dhacay awgeed ayay u fashilmeen. Ha yeeshee, 16-kii isla bishaasi oo sanad ka soo wareegtay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa heshiis ka gaaray in meel mar laga dhigo in kuraasta doorashadeedu ay noqoto mid lagu qabto. Sanad kadib, wali isweydiime ayaa ka jira iyo hubanti la'aan garbahaare ma ka dhici doontaa doorashada 16 kursi. Inkasta oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii May ee sanadkii 2020 ay isku raaceen in laba deegaan doorasho lagu xariiqo doorashooyinka ama lagu qabto, dhinaca kalena guddi xaqiiqa raadina oo loo diray warbixintii ay soo gudbiyeen, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in uu gudbiyey dhinaca Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland, lagana sugayay dhinaca Kismaayo soo magacaabidda maamulka degmada ee hirgelinta doorashooyinka. Haddana wali ma muuqata fulinta heshiisyada iyo dhammaan jaantuska la xiriira in garbahaare ay marti gelin doonto doorashada 16-ka kursi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhowaan bineeyay in deegaan doorashada labaad ay khasab tahay in lagu qabto. Baraawe 13-kii kursi ee ugu horreeyey toddobaadkan ayaa la filayaa in laga soo saaro, taas oo rajayadiila agrinaysa dadka doonaya in garbahaare ay ku soo doortaan 16-ka xildhibaan ee halkaasi taalla. Si weyn ayay isugu hayaan xubnahan sida ay ku soo baxayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Sida ay caddaynayaan ila wargala, madaxweynaha Jubbaland habeenno ka hor guddiga doorashooyinka oo uu la kulmay waxa uu ku wargeliyey in garbahaare aysan doorasho ku qaban doonin, taas beddelkeedana doorashada 16-ka kursi ay ka dhacayso Kismaayo. Laakiin dhinaca kale, fiila Soomaaliya waxa ay dadaal xooggan gelinaysaa sidii meel mar looga dhigi lahaa in 16-ka kursi lagu doorto garbahaare. Waa dood kale iyo xaalad hubanti la'aana oo mar kale isjiid siyaasadeed horseedi doonta. Haddii la dhammaystiro kuraasta yaalla magaalada Kismaayo, Jubbaland waxa ay su'aal gelin doontaa mustaqbalka iyo hannaanka doorasho ay uga qaban karta garbahaare. Wali Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Madobe, ayaa ku adkaysanaya inaysan suuragal ahayn inuu halkaas u magacaabo maamul degmo. Waxa uu doonayaa in ka hor ay tagaan mas-uuliyiin ka mid a maamulkiisa, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidan ka socda Kismaayo. Laakiin ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho iyo maamul hoostaga ayaa ka dhisan garbahaare, kuwaas oo weli si awooda halkaasi ku jooga. Wakiilada caalamiga toddobaadkan waxay bilaabeen dhadhaqaaqooda ku wajahan arrinta garbahaare in la dhaqaajiyo. Safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya ayaa tagtay Kismaayo, waxayna la kulantay madaxweynaha Jubbaland. Sida ay caddaynayaan ila wareedyo labada dhinac ka tirsan, waxay isla soo qaadeen arrinta Gedo oo ay sheegeen in muhiim tahay in la magacaabo guddoomiyaha degmada garbahaare ciidanka AMISOM-na la geeyay magaalada si loo dedejiyo qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee halkaasi taalla. Marka dib loo akhriyo heshiisyadii dhammaan dhinacyadu ay gaareen iyo hannaanka doorashada ee Soomaaliya, jadwalka loo qabtay 25-ka bishan February in lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabkuba waxay su'aal gelinaysaa mustaqbalka 16-ka kursi iyo mar kale galbartan siyaasadeed oo ka furmi doona. Dhinaca fiila Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dadaal xoog leh oo ah inaan wax wara ka soo laaban heshiiskii 17-kii Sebtembar. Taasi waa dooda ugu xoogga badan ee ilaa iyo hadda taagan. Waxa weyn ee uu hadda indhaha lagu hayo waa sidee noqon doontaa mustaqbalka garbahaare. Doonista Axmed Madobe miyaa meel mar noqon doonta? Mase tan fiila Soomaaliya iyo dadka garbahaare ee ku wajahan inay soo xushaan 16 xildhibaan oo iyaga masiirkooda go'aamiya? Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda.